kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota yaalkani waa dooya dheer midia waa habeennima talaada a taariikhduna waa 7-20 bisha afraad 2021 ku soo dhowaada daawadayaal wararkii u dambeeyey soomaaliya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo ku dhawaaqay in uu qabanayo doorasho isla markaasina si rasmiya u diiday waqti kordhintii loo sameeyey dowladda maamul goboleedyada hirshabeelle iyo galmudugna waxa ay la safteen mucaaradka iyada oo madaxweyne farmaajo iyo dowladdiisa looga tagay meel cidla ah iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsanna ku soo dhowaada wararkaasi oo dhammaystiran aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa ka hor yimid muddo kordhintii loo sameeyey dowladda ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble oo qoraal soo dhigay bartiisa facebooka ayaa si cad u sheegay inay u soo dhoweynayo go-aankii ka soo baxay maamul goboleedyada hirshabeelle iyo galmudug ee looga hor yimid muddo kororsiga dowladda loo sameeyey rooble ayaa waxa uu sheegay inay dalka uu ka qabanayo doorasho ku saalaysan heshiiskii 17-19 Sebtembar sidaa uu markii hore ka hor sheegay baarlamaanka dalka markii aan tixgeliyey duruufaha adag ee uu dalku ku jiro iyo baahida loo qabo inay xal deg deg ah laga gaadho arrimaha doorashooyinka ee cakiran markii aan la tashi ballaaran la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed waxa aan soo saaray warmurtiyeedkani hoos ku qoran lamberko waxa aan ku celinayaa mar kale sidaa aan uga xumahay xiisadaha colaadeed ee ka jira magaalada muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay taasi oo sababtay barakaca dad badan oo shacaba oo danyara lamber laba waxa aan soo dhoweynayaa warmurtiyeedka ay soo saareen labada dowlad goboleed hirshabeelle iyo galmudug dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland koonfur galbeed iyo gobolka banaadirra waxa aan ku codsanayaa inay ay qayb ka qaataan geeddi socodka nabadda iyo dardargeli doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda lambar 3 sidaa ku cad barnaamijka xukuumaddayda ee aan baarlamaanka ka hor akhriyey waxa aan diyaar u ahay inay aan dalka ka hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey 7-19 Sebtembar ee sannadkii 2020 lambar 4 dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka waxa aan ugu baaqayaa inay ay u diyaar garoobaan inay dalku uu aado doorasho isla markaasina la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka lambar 5 ciidamada qalabka sida waxa aan farayaa inay ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah isla markaasina ay sugaan amniga si gaara waxa aan taliyayaasha ciidamada u farayaa inay dib loogu celiyo ciidamada xeryahoodii ay ka soo baxeen isla markaasina la joojiyo dagaalada ka soconaya magaalada muqdisho lambar 6 siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa aan ugu baaqayaa inay ay joojiyaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada abuuraya colaadda waana inay ay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka ah lambar 7 doorka beesha caalamka waa muhiim waxaana codsanayaa inay ay sii wadaan taageeradooda ay u fidinayaan shacabka soomaaliyeed lambar 8 shacabka soomaaliyeed guud ahaan waxa aan ka codsanayaa inay ay nagu garab istaagaan dadaalada nabadaynta iyo xasiloonida dalka iyo sidii si nabad ah doorasho miro dhal ah ay dalka uga qabsoomi lahayd rooble ayaa waxa uu sheegay inuu bannaanka ka yahay muddo kororsigii dowladda loo sameeyey waxa uuna u muuqdaa inay u la saftay midowga musharaxiinta mucaaradka oo wayahanba ku xoogganaa magaalada muqdisho rooble iyo farmaajo ayaa la aaminsan yahay inay aysan ku midaysnayn mowqafkani uu qaatay rooble ee oo ah inay uu isagu bannaanka ka yahay muddo kordhinta isla markaasina uu hadda ku dhawaaqay inay doorasho dalka laga qabanayo dhanka kale maamul goboleedyada hirshabeelle iyo galmudug oo war saxaafadeed soo saaray ayaa si cad uga hor yimid muddo kordhinta uu baarlamaanka soomaaliya u sameeyey madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo labada maamul ayaa si wada jira waxa ay u shaaciyeen inay dalka laga qabto doorasho si deg dega uga dhacda iyada oo lagu salaynayo heshiiskii 7-19 Sebtembar war saxaafadeed wada jira oo ay soo saareen labadani maamul ayaa waxa ay ku sheegeen inay aysan aqbali doonin burburka dalka ku yimaada taasi oo ka dhalata muddo kororsiga madaxweynaha loo sameeyey labadani maamul ayaa cambaareeyey dagaaladii ka dhacay magaalada muqdisho waxa ayna ku baaqeen inay la dejiyo xaaladda iyo inay la qabto doorasho ku qotonta heshiiskii 7-19 Sebtembar ee sannadkii 2020 warkani kasoo yeedhay labada maamul ee hirshabeelle iyo galmudug ayaa waxa u dharbaaxa kulul ku yahay madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxa ayna sheegeen inay wacad ay ku marayaan inay aysan ka qayb qaadanaynin qorshe lagu duminayo dalka sida ay sheegeen wararkani oo faahfaahsan iyo xaaladihii u dambeeyey ee soomaaliyana waxa aad kula socon doontaan hadduu allah idmo wararkeenna dambe ee soo aadan
حالد مقالد مقدشو ايا قصد ايادا او عيدا ما ادو ترابدا مقالد اي دينا ايا كالدوان هاي سارز لامركاسنا اي عيدا مدو اسور فديانا وراركا درن سوكاد ايا ايا وحا ايشيك ايان اني حالد مقالد اي ما تا ادو قصد هاي اسلامركاسنا عيدا مهور لي اي سوكالين مقالد كواسي اوكا كلا اما دي ميلا كالدوان او كمدا مقالد مقدشو دينا اكلا عيدا ما كترسان كوا دولة فدرالكا اي سوما اليا ايا ساكا ارورتي ورا ويرارك dhismaha ay degan tahay idaacadda mustaqbal oo kamid ah warbaahinta madaxa banaan ee haatani ka hawlgasha magaalada muqdisho maamulka idaacadda oo war qoraala soo saaray kadib weerarkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay jirdil xoogan u geysteen qaar kamid ah shaqaalaha raadiya sidoo kalena ay qaateen dhammaan qalabkii warqabadka iyo sidoo kale kan maamulka idaacadda ciidanka dowladda ee galay xarunteennu waxa ay geysteen jirdil shaqaalaha qaarkood ay u geysteen waxa ayna qaateen dhammaan qalabkii warqabadka maamulka iyo telefishinka aad ayaanuna uga xunnahay in ciidanka dowladdu aynoola dhaqmaan sida inaanu nahay cadowa sidoo kale maamulka ayaa waxa ay codsadeen oy ka codsadeen dowladda soomaaliya in ay dib ugu soo celiso qalabkii laga burburiyey sidoo kalena laga dulqaado ciidamo badan oo la dul dhigay afaafka hore ee xarunta idaacadda waxa aynu ka codsanaynaa dowladda in ay dib noogu soo celiso isla markaasina ayna u dhaqmin hab beegsi ah oo na dareensiinaysa in magaca hubka iyo awoodda dowladdana lagu dulminayo waxaanuna sidoo kale dalbanaynaa in nalaga qaado ciidanka iyo hubka yaalla agabkeennana naloo soo celiyo ayay mar kale sheegeen shaqaalaha iyo madaxda warbaahintaasi dowladdu ay la wareegtay macdo ilaa iyo hadda sababta rasmigaha ee loo beegsaday idaacadda mustaqbal mana jirto weli wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee arrintaasi ku saabsan dadadani ayaa kusoo aadaysa xilli haatani gudaha magaalada muqdisho ay ka taagan tahay xiise dagaalo u dhexaysa dowladda federaalka ee soomaaliya iyo mucaaradka taasi oo ay tabinaysay idaacadda ay kamid tahay idaacaddani loo dhacay ee mustaqbal si lamid ah idaacadaha kale ee magaalada muqdisho dhanka kale ciidamada dowladda ayaa waxa ay xidheen inta ugu badan wadooyinka magaalada muqdisho ciidamada amniga ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta waxa u xidheen dhammaan jidadka soo gala taallada daljirka daasoon oo ku taalla degmada boon eere ee gobolka banaadir halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo hor leh ciidamada ayaa dhagaxyaan waaweyn waxa ay ku gooyeen wadooyinka soo gala taalladani oo u dhow dhismaha xarunta madaxtooyada soomaaliya ee magaalada muqdisho sidoo kale waxaa goobta lagu arkayay ciidamo badan oo ka tirsanaa kuwa loo yaqaana duufaan iyo gaadiidka dagaalka oo lasoo dhigay halkaasi ila deegaanka ah ayaa sidoo kale waxa ay saxaafadda qaar u sheegeen in ciidamadu ay difaacyo ka samaysteen aaggaasi si ay uga hortagaan weerarro uga yimaada dhanka mucaaradka dhinaca kale waxaa guud ahaanba caasimada ka jira dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo iska soo horjeeda kuwaasi oo ay wadaan dowladda iyo mucaaradka sidoo kale shacabka magaalada muqdisho ayaa bilaabay barakac xoog leh waxaana degmooyinka laga qaxay kamid a degmooyinka hodan hawl wadaag warta nabadda iyo boondheere ka gadaal markii xaafada ku yaalla qaar kamid a degmooyinkaasi ay fadhiisima ka samaysteen ciidamada mucaaradka si kastaba hadee xaaladda magaalada muqdisho ayaa ah mid aad u kacsan waxaana cabsi ballaadhan laga muujinayaa in mar kale dagaal uu ka qarxo gudaha caasimada dalka dhinaca kalena ciidamo ay horkacayaan jenaraal indhacadda iyo saddex doon ayaa iyaguna ka guuray halkii ay deganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa taageersan musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur iyo ciidamo kale oo diidan muddo kororsiga oo ay hogaaminayaan saddex doon iyo yuusuf indhacadde ayaa isaga guray agagaarka madaxtooyadii hore ee cabdiqaadim salaad xasan halkaasi oo ay ku sugnaayeen habeenkii inaga tegay ciidamada ayaa wararka laga helay waxa ay sheegayaan in ay u guureen dhinaca xaafadda igaale ee degmada hodan halkaasi oo iyaga iyo madaxda la socota ay fadhiisimo cusub ka samaysteen saadiq john iyo yuusuf indhacadde ayaa lagu soo warramay in tallaabada ay qaadeen ay ku sheegeen istaraatiijiyad ciidan oo ay kaga aag beddesheen xaruntoodii hore waxaana hadda ay u muuqataa in ay isku fidiyeen deegaano cusub iyaga oo ku soo dhowaanaya dhanka madaxtooyada soomaaliya waxaa sidoo kale ay ku xidhmeen ciidamo horay u haystay xaafadda bermuudo bamka iyo qaybo
kale oo kamid ah howlwadaha kuwaasi oo iyagana ka soo horjeeda dawladda kuna been ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Xeere ciidamadaasi ayaa la sheegay inuu hoggaaminayo taliyihii hore ee ciidamada danaba Cabdi Maalik Maalena arrinta ayaa ka dhigan in wadada inta badan xaafadaha ka hooseeya Maka Al-Mukarrama ee ka tirsan howlwadaag iyo hodan ay haystaan ciidamada ka soo horjeeda dawladda dhinaca kale ciidamada ammaanka ee dawladda ayaa bilaabay inay ay furaan wadooyinka u dhexeeya isgoyska Maka Al-Mukarrama iyo Tarabuunka halkaasi oo horay dhufeysi ay uga sameysteen ciidamada ka tirsan kuwa taageersan mucaaradka oo ilaala u ahaa Mujarax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Saadiq John iyo Yusuf Siyaadin dhacday xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saaka degan waxaana goobihii lagu dagaalamay ee xaafadaha degmooyinka hodan iyo howlwadaha ka socda baraka ay sameynayaan dadka shacabka iyaga oo ka cabsi qaba inay dushooda lagu dagaalamo mar kale qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday baraka aad u xoogan oo ay sameynayaan dadka deegaanka kuwaasi oo ka cabsi qaba inay waxyeello ay kasoo gaadho dagaalada kasoo cusboonaaday gudaha magaalada Muqdisho shacabka ku dhaqan degmooyinka hodan howlwadaag iyo warta nabadda ee gobolka Banaadir ayaa xalay iyo saaka bilaabay in ay iskaga hayaamaan guryahooda kadib markii ciidamada taabacsan mucaaradka ay a ka samaysteen xaafadaha Siigaale ee magaalada Muqdisho xaafadaha laga qaxina waxaa ka mid ah Taleex Siigaale Shanta Geed iyo xaafadaha ku agdhow isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho dadka deegaanka ayaa waxa ay bilaabeen in ay u guuraan xaafadaha kale ee ka caagan dhaqdhaqaaqyada sida degmooyinka wada jir dhar kayle kaxda iyo duleedka caasimada inkasta oo ay wada hadal la socdaan haddana waxaa jira abaabul xoogan oo ay wadaan labada dhinac kuwaasi oo haatani isku birtumanaya magaalada Muqdisho ayaa xaalad dagaal gashay kadib markii ay caasimada gudaha u soo galeen ciidamo diidan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo kuwaasi oo qabsaday qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho dhinaca kalena mid ka mid a saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada sheegay inay diidan yihiin muddo kororsiga ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in madaxtooyada ay qabsadaan ciidamada militariga ee kasoo horjeeda muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo farriisimo cusub ka samaystay xaafado ka tirsan degmada howlwadaha gaar ahaana xaafadaha u dhow madaxtooyada filla Soomaaliya cabdulqaadir maxamed warsame oo agaashaan la sare oo ka mid a saraakiisha hoggaaminaya dagaalka oo warbaahinta kula hadlay aagga dagaalka ee degmada howlwadaag ayaa waxa uu sheegay in ciidamada diidan muddo kororsiga ay la wareegeen gacan ku haynta xaafadda Shanta Geed isgoyska bakaaraha sayidka iyo hoteelka weheliye gaashaanle cabdulqaadir ayaa waxa uu sheegay inay si cad ay uga soo horjeedaan muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uuna sheegay inay keliya ay ku qanci karaan in farmaajo uu is-casilo ama uu qabto doorasho loo dhanyahay dagaalka waxa uu socon doonaa ilaa iyo inta ujeedkeenna ah in farmaajo uu is-casilo ama doorasho uu qabto aynu ka gaadhayno mana istaagi doono ilaa aynu ka dhimanno ayuu gaashaanlahani sheegay sargaalkani ayaa saxaafadda soo tusay dhammaan goobaha ay difaaca kaga jiraan waxa uuna ku hanjabay inay dhowaanto ay la wareegi doonaan xarunta madaxtooyada filla Soomaaliya xalay ayaa waxaa xaafada ka tirsan degmooyinka howlwadaha ku dagaalama ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamo militariya oo ka tirsan mucaaradka kuwaasi oo maalinnimadii shalayta sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey dowladda xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta amid ah xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta aad u kacsan waxa ayna roonayd magaaladu maalinnimadii shalayto iyada oo maanta dhaqdhaqaaqyadu ay xadda ka baxeen meelaha qaarkoodna laga sheegayo rasaas teelteela waxa ayna shacabku bilaabeen inay magaalada ay iskaga cararaan